Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka dhaawacay qalbiga xalqadiisii 19aad ee Turki ahaan oo shalay la daawaday. xalqadanna Stan Drama waxay u dhigantaa xalqada 91aad ilaa xalqada 95aad. shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. haddaba kanaalkani Film City Media haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro gambaleelkana ilaamin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. muuqaalkan share inaad dhahdaan isku dayda, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. waxaanu gudagalaynaa falanqeynta xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhamaatay tii hore markii ay isla joogeen Firid iyo waliba Caysha. isbitaalkii ayay wada joogeen xilligaasi ayagoo cunugooda wadnihiisa dhaqdhaqaaqiisii dhageysanayeen. ugu dambeyn isbitaalkii way kasoo baxayeen, guriga ayay si toos usoo aadayeen. waa Firid iyo waliba Caysha. gurigay markay imaadaan Firid aad buu u faraxsan yahay maalinkaasi, ileen lama filan ama kadis ayay Caysha arrinkaasi uga dhigtay. wuxuu dhahay maanta aad baan u faraxsanahay, laakiin adiga uur ayaad leedahay, waa inaad is ilaalisaa. habeenkaas jawi wacan ayay halkaasi ku qaadanayeen. subaxdii marka la gaaro wuxuu dhahay waan baxaya, waxaan aadaya dhanka iyo shaqadii. subaxniba waan kaa tegaya, laakiin waxba ka walwalin, waan kusoo noqonay. mar allaala markuu Firid soo baxa, Cayshane riyadeedii iyo farxadeedii ayay kaligeed iska sii wadatay. intuusan gaarigiisii fuulin, markuu guriga dibadiisii kasoo baxa ayaa telefoon loo soo diraya. Firid waxaa loo sheegayaa in oday Xuseen la xiray handaa aabaheed, laguna xiray dilka Baha, inuu Baha ku lug lahaa dilkiisii. markaasuu yaabaya. ninkii gacan yaraa isaga la shaqeynaya ayaa arrinkaasi usoo sheegay. Firid wuxuu dhahayaa waa inaad iisoo ogaataa oday Xuseen iyo waliba Baha xiriirka ka dhexeeya, iisoo ogow. kadibna Firid si toos ayuu usoo baxaya, gurigii handaa ayuu soo aadaya. xilligaasna guriga waxaa joogeen handaa iyo waliba Yaman, halkaasoo uu Yaman gabadhani safarsiinayay ama dejinayay. iyadana waxaana dhan iidaaba ka dambeyso aabaheed xirtay, waxayna dooneysay halkaas inay Yaman ka dhawaato. qorsho weyn ayayna wadataa, waana laadirad weyn handaa. xalqadan ayaad si fiican u ogaan doontaan waxyaabaha ay si fiican u qastay. dhinaca kaleeta iyadoo Yaman waqti la qaadanaysa, isagana uu leeyahay istaji, wax walba way hagaagayaan, ayaa waxaa imaanaya ninkii Firid ahaan. waxaa dhahaya aabaha waa dilaa, anigana halkan uma imaan inaan adiga ku dejiyo ama aan garabkaada istaago. waxaan u imaaday inaan su-aal ku weydiiyo. su-aashaasna waxay tahay, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyay handaa ee aabaha Xuseen iyo waliba Baha? bahagii la dilayay iyo waliba aabaha xiriir caynkii ayaa ka dhexeeyay. waxaa leedahay miyaad waalatay, ma waxaad ii rabtaa aabihii ayaa dilaa, ma sheekadaas ayaad wadaa? waxaa dhahaya sheekada intaas kuma ekey, adiga iyo Baha naftirkaada maxaa idinka dhexeeyay, aqoon intay ayaad isku leedihiin? markaan aabahana sheekada maxaa soo dhexgeliyay, adigii Baha waad i badbaadiseen. sheekadaas sideed aniga iiga dhaadhacsiin kartaa inaad labadiina i badbaadiseen? hadda ka hor maxaa labadiina isku keenay? sideed ka ogaatay inuu Baha i badbaadinayay? sidees meeshaas ku imaatay? markaasaa meesha waxaa ka dhacaysay inay isku dagaalaan Yaman iyo Firid. Yaman wuxuu dhahay gabadhood ujeeda inay murugeysantay, aabeedna waa laga xiray, maxay tahay doodo cusub aad bilaabaysa, dalkan isaga tag. markaasuu Firid wuxuu dhahay adiga maxaa kaa galay, yaa dhexdeena kusoo geliyay? abukaata ayaan ahay, su-aasha raba ayaan weydiinaya handaa, adiga dhexdeena ka dhexbax. markaasuu dhahay waan soo galaya dhexdeena. markaasuu Firid caroonaya, fiir ayuu ku dhufanaya Yamanna fiirkii wuu ka jawaabaya oo Firid ayuu isagana fiiraya. waxaa soo dhexgalaysa doqdii Zumrad iyo handaa hooyadeed, waxaana leedahay labadiinaba gurigayga iga baxa. handaa Yamanna gurigan ma soo gali karo, Firidna ma soo gali kariyo. waxay leedahay Firid haddii aad su-aal qabtid Xuseen xabsiga ku booqo, isaga weydii, orod gurigayga iga tag, booqa ma rabi. sidoo kaleetana Yaman way ciirinaysaa. Firid wuuba iska soo baxaya, laakiin handaa ayaa diidaysa inay Yaman la bixiyo. waxaana leedahay Yaman anigoo ii imaaday, anigoona garabkayga taagaya, waana saaxiibkay, meeluu u socda ma lahan. Yaman iyo handaa way isla fariisanayaan. handaana waxaa leedahay karaali noqo, waxay dhacay ee dhab miyaa ku gaaray, bal itus meeshuu fiirka kugu dhuftay Firid. intaas kadibna gabadhii kalkaalisadeed ee guriga Cadnaan ka shaqeynaysa ayaa soo wacaysa Yaman, isaga laakiin xilligaasi telefoonka kama qabanayay. waxaan isku dayaya inuu baxo, laakiin handaa inay celisay isku dayaysa iyada naftarkeedii. haddana way fasaxaysaa. waxaa leedahay yaanan aniga ku celin, xaq uguma lihi, bitul ayaa xaq oo leh, orod iska bax.
wuxuu dhahay waxay dhibo soo siyaadi soo sheegon ku imaanaya waan soo laabanaya kori hoos. Sidii ayuu ku soo baxay Yemen. Wuxuu la kulmayaa kalkaalisadii oo guriga laga soo ceeriyay sababtoo ah waxa soo ceerisay haweeneydii Azada eed Farid hooyadiisii waxa leedahay shaqadaada way dhamaatay Cadnaan oo caafimaad boorsadaada waatana lacagtaadana koontadan kuugu shubaad fasaxan tahay. Sidii ayay ku soo baxaysaa gabadhii kalkaalisada waxay la kulmaysaa Yemen waxa leedahay guriga laga soo ceeriyay sidaas jirtay laakiin arrin muhiim ayaan ku hayaa. Arrinkaas muhiim wuxuu yahay haweeneyda Fadila dhahe ay Ihsaan uu qabay ama Cadnaan dumaashadiisii waa adiga habaryarta sababtoo hooyada dhimatay ay la dhalatay marka waa habaryarta iyo sidaas uga bay leedahay waana qaraabadaada. Yemen aad buu u yaabay arrinkan hore umuusan ogeyn fag buu soo leeyahay wuxuu imaanayaa odaygii Bakhtiyaar ah ee guriga fardaha beerta joogay meesha fardaha xanaaneynay. Odaygii ayuu qabsanaya wuxuu leeyahay sirtaan weyn maxad iga qarisay hooyadii labaad ayaa dunida ku nooleed ama hooyadii walaasheed habaryartii ayaa nooleed adigana waad iga qarisay miyaa sababtad iga qaris maxay tahay. Wuxuu dhahay odaygii wuxuu dhahayaa adiga aabaha ayaad badiiday inaad aqbashid sideed habaryartaa ku aqbalaysaa anigana waxaan isdhay muhiim ma ah gadaal oga sheeg waqtigii muhiimka marka la gaaro u sheeg ayaan isdhay sidaasan kaaga qariyay. Wuxuu dhahay haddii aad wax kaleeto iga qarisid oo sir kaleeto aan ogaado adoo ogow cadowgaada koowaad aniga ayaa noqon doona. Odayga wuxuu dhahay wax kaleeto oon kaa qarnay ma jiraan duqdaas moogii cid kaleeto qaraabadaada aan ogahay ma jiraan. Aabaha reerkiisa waa taqaanaa habaryartaan hadeer waad ogaatay qof kaleeto hadeer aan kaa qarnay iyo sir kale oo kaa qarnay ma jirto. Ninkii Yemenaha oo caraysan gurigii ayuu kusoo laabanaya Batool ayaa ku qaylinaysa waxa leedahay handa ayaad ka timid soo ma ahan waqti ayd la soo qaadatay. Wuxuu dhahay handa waa saaxiibteedii waxay leedahay sheekadan aniga uma bogin haddaba maanta go-aan gaar handa dambe uma tegaysid waxaad ogaataa maanta waxay ka dambeeyay handa haddii ku wacdi ma aadaysid gurigeedan kuma booqanaysid meel kaleetana kulama kulmaysid aniga xaaskaada. Markaasuu dhahay miyaad waalidtay handa saaxiibteedii way adigaba saaxiibta ay ahaan jirto aan isla soo kornay sideen oga haraa markuu dhib qabsado waxay leedahay anigaba waa saaxiibteeda anigaba waan ka baaqsaday handa ujeedi gaar ayay leedahay ma aadi kartid mana la kulmi kartid. Wuxuu dhahay kaama yeelin waxay leedahay haddii aad diidid ogow waxaa dhici doono. Waxay leedahay wuxuu dhahayaa marka Yemen ii sheeg maxaa dhici doono maxaad iigu hanjabaysa aniga. Waxay ka jeedaa ama ka wadaa waan kala tegaynaa waan isfuraynaa bay ka wadaa laakiin afka kama soo bixinayso. Habeenkaasi labadooda way isku qayliyeen Yemen isaga waxba ka caraysanaa sir cusub oo ogaaday haddana Batool qaylay ugu sii dartay. Dhinaca kaleeto ninkii Farid ahaa guriga kusoo noqonaya hawlihiisii markuu soo dhammaysto waxaana waqti wacan la qaadanaya xaaskiisii. Subaxdiina cunto fiican ayay u sameynaysaa. Horta waxaa dhacayso mar ay gaari saaran yihiin inuu soo waco ninkii ahaa Mirza waa ninkii mar walba daba jooga gabadha Caaisha kaasoo ku qasbay shaqada inay aqbasho muqaydii kafeegan ay ka shaqayso. Wuxuu weydiinayay inay markan kasoo fikirto arrinkii iyo in kaleeto. Farid ayaa taleefankii ka qabanay intii gaariga soo saarnaayeen wuxuu dhahay xaaskayga ida kasoo fikirayso adigana ha qasbin markay go'aansato wax walba ida jawaab kusoo sheegi doonto. Subaxdii marka la gaaro waxay leedahay Yemen oo ay Faridow in badan ayaan fikiray adiga markaa shaqada aadid aniga guriga keligii waan ku cidloonay inaan shaqeeyo ayaan rabaa sida awgeed muqaydi kafeega shaqadii oo ninkii ii soo bandhigay inaan aqbalo ayaan rabaa. Farid wuxuu dhahay aniga ninkaas kama helin waxbaa ka qaldan waxay ka qaldan ma ogi ninkaas dabiici ahaan kama helin isaga dhan nooc kale ayuu ii leeyahay imaad iska dheeftid. Waxay leedahay wax dhiba ma jiraan qofka bini'aadamka dabeecadiisu way gedisnaan kartaa marka shaqada soo qabanaya ee adiga wax dhiba dhankaas ka walwalin bay leedahay wasdijinaya. Wuxuu dhahay haddii sidaas tahay waxay farxadaaduna ogolahay waan baxaya ayuu dhahay. Markuu soo baxo ninkii gacan yariisii wacayo wuxuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Mirza ee xaaskayga daba taagan shaqadan ku qasbay ninkaas ciduu yahay iisoo ogow wax walbo ninkaas noloshiisa ku saabsan iisoo ogow ujeedkiisa gaarka meeshuu ka yimid asal ahaan ninkaas wuxuu yahay inaan ogaada ayaan rabaa. kadibna Farid uu soo baxaya si toos wuxuu la kulmay handa aabaheedii oday Xuseen oo xabsiga ku jiro kaasoo qoyskiisii cadaadis saaray awookaatiis intuu u wacay ayuu wuxuu dhahay lacagtoo dhan waa inaad ka jirtaa qoyskayga xaaskayga gabadheeda lacagta ka jar biilka ka jar koonada bangiga oo dhan waa inaad ka xanibtaa ood ka xirtaa waayo wax walba waxaa ka dambeysay xaaskayga iyada ayaan dacweyso i xirtay anna waxaan ka cadaadinayay dhanka lacagta. Awookaatiisii sidii ayuu sameynaya haddaba Farid ayaa kusoo booqanaya Xuseen xabsiga
wuxuu dhahayaa halkan waxaan u imaaday inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashiisana waxay tahay, maxaad u dishay Baha, wiilkii Baha ah ee Caaisha saaxiibka la ahaa ee Istanbul ka yimid, maxaad u dishay? Oday Xuseen wuu inkiraya, wuxuu leeyahay adiga waad i taqaanaa Farido ilaa yaraantaadii, ma aniga ayaa dila ah, maxaad ku hadlaysaa? Ma sheekooyinka raqiiska aad soo maqashay ayaad aniga ila imaanaysaa? Farid wuxuu dhahay, sheeko raqiis ma aanan soo maqlan, iyo muuqaalkii sirta ayaan daawaday. Muuqaalkii Baha uu soo duubay hadda ka hor, intaan la dilin ka hor ayaan daawaday. Xusuus ayaana la tusay markii Baha uu muuqaalka soo duubay. Faridna uu wax walba u cadeynay, Caaisha iyo Faridna uu cafis ka dalbanay. Waxaana dhahay, Caaisha iyo Farid iga rali noqda. Farid waxaad ogaataa Caaisha aniga ima jeclo, aniga lee jecel, aniga lee mar walba daba socday, adigay ku jeceshahay Caaisha, mida kaleeta aniga waa la ii dili rabaa. Oday Xuseen ayaa waxaan oo dhan igu qasbay, wuu i afduubay, wuuna i dili rabaa. Magaca Handa ayuu soo magac qaadaya, wuxuu leeyahay waxaan oo dhan waxaa magaca Handa markuu soo magac qaadaba madaxa lagu dhufanaya. Sidii ayuu Baha ku suuxay xilligaasi. Muuqaalkaas ayuu markaasi Farid daawaday. Xuseen ayuuna u sheegay muuqaalkaasaan daawado, leeyahay waa muuqaal xusuusana la tusay. Markaasuu leeyahay muuqaalkaas inay hadda ka hor daawaday, adiga waxaad isku dayday muuqaalkaas inaad tirtirtid, laakiin aalada teknoolojiyada ayaa wax walba ii sahashay, dib ayaan u helay muuqaalkii waan soo celiyay. Haddaba iska qiro dambigaadii Oday Xuseenow inaad ninkaasi dishay. Oday Xuseen wuxuu dhahay, waa run anigaa dilay ninkaasi, sababtaan u dilayna waxay tahay gabadhiida ayaan badbaadsanayay, aabba ayaan ahay, ninkaasi gabadhiida iyo cadaadis saaray. Waxaan ka baqay isaga dartiis inay gabadhiida baxar u gasho, xabsi u gasho, amaba loo dilo. Sida awgeedii ayaan markan isaga uga taqlusay, isagan aan u dilay oon u qarijiyay. Aniga aabba ayaan ahay, haddii markaad adiga aabba noqotid ayaad dareemi doontaa dhibkaygii Faridow. Sidaas ayuu dhahay Oday Xuseen. Farid wax walba markuu ogaado iska soo baxaya, laakiinse wuxuu ilaa hadda ogaan la-yahay Handa iyo Baha waxa ka dhexeeyay. Handa inay arrinkan ku lug leedahay, arrinkaas ayuu ka shakinaya, baaritaan ayuuna ku wadaa. Dhinaca kaleeto gabadhii ahayd Caaisha waxaa loo keenaya macmacaan oo ninkii waxaa ka dambeeyay Mirza ahaa ee Caaisha mar walba daba socday. Gabar dariska ayuu macmacaan ugu soo dhiibaya. Haweeneydii dariska la ahayd Caaisha ayaa macmacaankii keenaysa. Waxay leedahay aniga daris ayaan nahay, macmacaankan ayaan kuu keenay, maanta munaasabad ayaan qabnaa, cun waxay dhibi jiraan ila soo socodsii, daris ayaana mar walba. Caaisha macmacaankii ayaa cunaysa. Waxaad moodaa sun inuu yahay macmacaankaas oo loogu talagalay in uurka lagu dilo, sababtoo ninkani mar walba Caaisha ayuu daba socda. Qof buu telefoon kula hadlayay, wuxuuna dhahay uurka way leedahay, laakiin uurkan waan soo cirib tiraynaa oo uurkan waan baabi'inaynaa, waxba ha ka walwalin. Wax walba iyo jawaabihii DNA-gana wax walba waan baaray, hadeer waxaa dhiman inaan uurkan ka taqalusno ayuu dhahay ninkaasi. Haddaba waxaa dhacaysa in Caaisha iyadoo macmacaankii ay cuntay inay go-aansatay inay soo baxdo. Mar alla markay soo baxdana meeshii muqaydii ka shaqaynaysa ay imaanaysa, ninkii Mirza meesha ayay kula kulmaysaa. Wuxuu dhahay soo dhawow. Waxay leedahay shaqadii waan aqbalay. Wuxuu dhahay isla maantaba shaqada bilaaw. Waxay leedahay maanta ninkayga dhalashadiisa way, sida awgeed beri ayaan bilaabaya inaan xafladiisa u dabaaldega ayaan doonaya. Wuxuu dhahay intaba waad ku dabaaldegi kartaan, halkan xaflada ku qabsada, waa ceedi, furihii waa kana waan baxay aniga. Sidii ayuu ninkii kusoo baxaya, isbitaalku toos u soo aadaya. Waxaana soo dabagalay Farid, ninkii uu daba dhigay, ileen Farid gacan yariisii ayaa laga adeejiyay ninkani. Farid ayaana yiri ninkaasi dabagal ku samey, oo lasoo dabagalaya ilaa isbitaalkii. Faridna waxaa loo sheegaya ninkii inuu isbitaalka imaaday. Faridna isbitaalkii ayuu soo aadaya, halkaasuu kula kulmaya Mirza. Mirza waaba dhakhtar isbitaalkaasi ka shaqeeyo, laakiinse mar walba arrimaha Caaisha iyo baaritaano ayuu ku sameeyay gabadhani. Farid ayaa meesha kula kulmaya. Wuxuu dhahay xaaskayga ayaad shaqadan ku qasbaysaa, aniga waxaa tahay ma ogi adiga yaa tahay, bal isku kay sheeg. Mirza wuxuu dhahay aniga dhakhtar Mirza ayaan ahay, halkan ayaana ka shaqeeyaa, marka waxba inaad iga sheekisid ama aad iga masiirtid looma baahna. Wuxuu dhahay Farid aniga waxbaan kugu tuhmaya, marka inay wax ka qaldiyin ayaan dareemaya, waxa jiro waan ogaan doonaa, waan kuu digaya. Waxaan kuugu digay inaad xaaskayga fogaatid, madaxeeda xabad tin ah xitaa dhulka inay ku dhacdo ma doonaya adiga sababta. Wuxuu dhahay miyad ii hanjabaysaa? Farid wuxuu dhahay kuma hanjabayo, laakiinse waan kuu digaya. Farid goobtii uu kasoo tagay. Caaisha cod ayay usoo duubtay, waxaana u sheegtay inay shaqadii bilowday. Uuba la hadlayo, wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay inaad markaasi waxay adiga farxadeed aad samaysatid, laakiin aniga shaqadaas kama helin, ninkaasna goobtiisa inaad ka shaqaysid kama helin. Waxaa leedahay caadi way, wad la qabsan doontaa, iska dhaaf. Wuxuu dhahay markaan ku imaanaya caawa 9 fiidnimo
ayaan kusoo doonaya. Waxa leedahay waayahay. Dhinaca kale qoyska Farid hooyadiisii waxay guriga ka raacdeysay kalkaalisadii. Cadnaan markuu arrinkaasi ogaado wuxuu isku dayay inuu la xiriiro kalkaalisadii. Xaaskiisana wuu caroonaya. Sidoo kaleetana qoyskii waa wada madluum oo waxaa dhacayso in duqdii ay ogtahay maanta inay tahay dhalashada wiilkeeda Farid, haddana isan u dabaaldegi isaga uu ka maqan yahay oo isaga dhalasho wacan wiilkeygiiyo aysan dhihi karin. Arrinkaas ayay ka murgoonaysaa. Sinaan ayaa markaas weydiisay dejinaya. Waxa dhahay wax walba way hagaagayaan hooyo istaji. Faridna hadduu baxay isaga ayaa caasi ah oo markaan kuga caasi iska dhaf. Waxay leedahay wax walba hada waa wiilkeyga kama samri kari, adigana waa walaalkaad inaad u carootid looma baahno wiilkeygu sidaas ogow. Sinaan isaga xitaa uu soo jilcaya walaalkiis inuu markaan la heshiiyo ayuu damcaya. Waxaa dhacayso oday Cadnaan inuu heshiis weyn saxiixo waana shirqool ayaa loo dhigay. Ninkii Yemen ahaa ayaa nin ganacsada weyn oo taajir oo dibadda jira iska dhigay. Nin ayuu soo dirsaday. Cadnaan ayaa ninkaasi la kulmaya. Heshiis ayaa dhex maraya. Heshiiskaasna waa heshiis markaasi halis ah oo shirkadiisa lagu barbaran rabo. Yemen ayaa ninka dambeeya oo magac kale adeegsaday. Nin dibadda ku maqan oo taajir ahna iska dhigay. Haddaba Cadnaan arrinkii wuu saxiixaya. Farid ayaana qorshahan watay Yemen. Cadnaan sidoo kale wuxuu isku dayay gabadhii kalkaalisada inuu la xiriiro mar walba taleefanka iyo ka wacaya laakiin kama qabanayso. Xaaskiisii Azadana waxay gacan yareedii Kariim ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay ninkayga Cadnaan dabagal ku sameey ciduu la kulmay wax walba uu sameynay dhaqdhaqaaq walba ila soo socodsiiyay waayaha ayuu dhahay ninkii. Haddaba waxaa dhacayso duqdii Azadi ahayd inay guriga joogto. Doolasho ayay karinaysaa iyadoo kushiinka galayso. Waxayna doolashaasi u sameynaysaa wiilkeedii. Aad bayna u murugaysan tahay. Halkaasay doolashii ku sameynaysaa. Waxaa dhacayso in markaasi lacag la'aan ay ku dhacdo. Handa iyo hooyadii oo guriga wada joogaan. Xitaa biisa ay dalbadeen lacagtii waxay ku iibsadaan ma walahan akoonadii oo dhan kaararkii ma shaqaynayaan. Gabadhii guriga ka shaqaynaysa kaarkeedii ayaa shaqaynayay taasi ayay ku iibsanayaan. Handa qorshe kale ayay ciyaaraysaa. Niman tuuga iyo lacag soo siisa waxayna tiri guriga soo weerara. xabada naga dul rida kadibna noo hanjaba. Waxa deen been ah aabbahay dusha ka saara. Gurigana ka baxana dheh aniga iyo hooyadii sidaasna dhaha. Waxaan doonay inaan guriga ka soo baxno. Handa qorshe kale wadataa. Waxay doonaysaa guriga Yemen inay degto idii hooyadeed baalkaas ay degaan. Ay qoyska Yemen burburiso si ay Yemen gacanta uga dhigto. Ujeed weyn ay leedahay. Haddaba tuugidii ayay guriga imaanayaan oo cabsi gelinayaan Handa hooyadii. Xabada ay meesha ka ridayaan waxayna dhahayaan ninkeeda Xuseen ayaan lacag ku leenahay diin ah. Deentiina hadduu na siin waayna gurigan ayaan la wareegaynaa isagana ma dhaafayno. Inuu xiran yahay ayaan maqalnay sidaas ayayna ku imaanay. Xabsiga dhexdiisa inuu ku badbaaday miyad u malaysay. Sheeko noocaas ayay meesha ka sheegayaan. Duqdii way cabsanaysaa. Handa iyo waxaan dhan ka dambeyso. Kadib Handa waxay leedahay meesha naga bixi waan bixaynaa guriga Yemen ayaan aadaynaa. Hooyadeed ayay soo wadaysaa guriga Yemen. Hooyadeed way diidaysaa horta inay raacdo. Kadibna Handa way soo baxaysaa. Duqdiina way kasoo dabagalaysaa. Waxaa halkaas ku dhacaysa inay Yemen kula kulmaan wadadii. Markaas wax walba Yemen loo sheegay. Yemenna wuu soo kaxaynaya labadoodii guriga ayuu keenaya. Betool ayaa guriga joogto. Way ka naxaysaa imaanshahooda. Gaar ahaan waxay necab tahay Handa. Handana way ka shakaysan tahay ujeed gaar inay leedahay ay fahamsan tahay sababtoo Handa dadka hortooda ayay ka qiratay jacaylka ay u qabtay Yemen. Haddaba Betool way soo dhaweynaysaa duqdii Sumrad ahayd way hooyo oo kale ka dhigatay idii dhahdaa. Way soo dhaweynaysaa laakiin ninkeedii qabsanaysaa. Waxay leedahay aniga duqdan Sumrad ah oo ididay waan xushmaya waan ogolay inay guriga imaato laakiin Handa ma ogoli. Handa guriga ka saar. Yemen wuu diidaya. Waxay leedahay haddii aad guriga ka saari weyso aniga baxay. Gabadhii Betool ahayd way carootay way baxday. Duqdii Sumrad ahayd waxay dhahaysaa gabadheedii waad u jeedaa. Betool iyo ninkeedii Yemen anaga darteena ay isku dagaalooyeen soo bax meeshan waan ka tageynaa. Way diidaysaa gabadhii Handa ahayd. Kadibna Sumrad way iska soo baxaysaa. Saaxiibtidii Azadi ayay wacaysaa gurigii Azadi ayay sidaas ku imaanaysaa. Labadoodu way isku oynayaan midba midka kale dhibka haysta ayay u sheeganaysaa. Azadi waxay sheeganaysaa in Farid wali uu cariisan yahay. Maantana sanad guridiisa dhalasho ay tahay haddana aysan u dabaaldegi karin doolashaan isaga uu sameysay. Sidoo kale Sumrad waxay sheegaysaa dhibka haysta in oday Xuseen Lixari uuna ku lug lahaa dilkii Baha. Sidoo kale in gurigii ka soo tageen oo arrin loo hanjabay. Tuuga iburcad guriga imaadeen kuwaasoo deyn ku leh Xuseen.
waxay dhiisasoo haweeneydii azadiid waxba ka walwalin aniga guri gaara ku idin diyaarnaa adii gabadhaadaba oo gabadhaada ma doonay inay halkan imaato gurigayga imaato sida awgeed guri kale adigii gabadhaadaba idin diyaaranay intii Xuseen uu xabsiga ka soo baxayo saaxiibteedii qaliga tahay waxba ka walwalin bay leedahay duqdii waxa loo soo sheegayaa in ninkii Cadnaan ahaa uu la hotelka la kulmay gabadhii kalkaalisadii taasoo telefoon ay ku wada hadleen waxay dhaysay tuuladii hooyadii ayaan ku laabanaya aniga meeshan waan ka tagayaa Cadnaan oo mar dambe ay soo wicin hana ila soo xiriirin xaaskaada guriga way iga soo celisay iyo telefoonka ku sheekaysteen hadal caynkaas isagana wuxuu go'aansaday inuu hotelka ii joogto oo kula kulmo arrinkaas ayaana loo soo sheegayaa Farid hooyadiisii Cadnaan xaaskiisii way markaas ay go'aansanaysaa inay soo baxdo gacan yareydii ay soo kaxaysatay hotelkii dibadiisii ay imaanaysaa waxa leedahay hotelkan miyay ku jiraan ninkii wuxuu dhaayahaa intii ku jiraan Cadnaan iyo gabadhii kalkaalisada anaan isku arkay oon huba 100% hadaba duqdii way masirtay waxayna ogaatay inuu hotel kula jiro Cadnaan gabadhii kale ninkii Yemen ahaa habriirtiisii inuu la hadlo isku damcaya xilli oo markaasi iyadoo wadada socoto la kulmayo oo adeeg wadato way diidaysaa xilli adiga aad baan ku nacbay ninkayga xsan ayad baxraysay hawlihii adiga isaga aad wada wadateen waan ogahay iga fogow bay leedahay maxay tahay habar yar aad leedahay nidu ka hadlay Yemen waxaan dhahay adiga wiilka walaasha wiilkeeda ayaan ahay waan ogahay markaad ii ogaatid inaad hab isiin doontid laakiin qaabkii aan kuugu sheegi lama garanay Yemen sida soo dhahaya hadaba waxa dhacayso in Aisha ay casumto duqdaasi Fadii oo Yemen habriirtiisii noqotay hadeer iyo waliba gabadhii kale tamayooga la dhahay oo sanaan dhalay waxaana ku casuumaysaa inay ka soo qayb galaan xafladda dhalasho iyo waliba Farid oo loogu dabaldegay habeenkaas lama filaana muqaahidii kafeega lagu iibinayay hadaba duqdii sanaan haweeneydii sanaan uu qabo wax isku dayaysaa gabadheedii inay ka celiso inay xafladdaas ka qayb gasho laakiin ayeedid ayaba u fasaxayso waxa leedahay gabadha fasaxa baxdo sidii ayaa meesha habeenkaas lagu imaanaya Farid isagoo meel muqaahid ka cunteynay ayaa walaalkiisii sanaan imaanaya isla ma hadlayaan miiska loo fariisanaya sanaan ayaa lacagtii oo dhan bixiyay Farid habeenkaas wuxuu ku casheynay kabaliyariyaasha meesha ka shaqeynayeen waxay Farid u sheegeen in walaalkiis uu wax lacagta shubay ayna tahay hadiyad dhalasho maadaama sanad gurada dhalashadiisa ay tahay hadiyad walaalkiisa uga timid inay habeenkaas ahayd lacagtii cashada laga bixiyay Farid uu mahad celinaya walaalkiisii meeshan uu ka soo tagay durba sanaan xafiiskiisii iyo maalintii hore tagay sawiradii isagii walaalkiisii yaraantooda iyo kuwii weynaantooda ahaaba labadiiba uu soo fiirsaday walaalkiisii ayuu markan doonay inuu leeshay intaas kuma horay uu ka soo dabagalay walaalkiisii muqaayidii kafeega Aisha ka shaqeynaysa ayuu imaanay halkaas oo dadkii oo dhan isugu wada imaanayeen sida Farid Aisha sanaan gabadhiisii iyo waliba haweeneydii Yemen habaryartiisii ahayd markay meesha wada imaadaan halkaas xafladii dhalasho loogu dabaldegaya Farid sidoo kale sanaan hadiyad ayuu u keenay walaalkiisii laakiin isma tusay gabadhiisa ayuu ugu soo dhiibay wuxuu dhahay ha u sheegin inaan aniga halkan imaaday orad ogi hadiidan halkaas meeshaas habeen waqti wacan lagu qaadanay waliba waxa meesha ka heesayo ninkii Mirza ahaa ee daba taagnaa gabadha Aisha hees ayuu u qaadaya halkaas kadibna Farid iyo Aisha way soo raacayaan waxay imaanayaan guriga markay imaadaan kadib waxa dhacayso horta intaysan xafladaas dhicin Bitul ayaa meesha imaanaysa iyadoo meesha maraysa ayaa Aisha aragtay Bitul dhibka haystay Aisha u sheegaysa Aisha waxa leedahay waliga ha qorsanin Aisha way waaninaysa Bitul waxa leedahay waliga haraja dhigin jacaylkaada u dagaalan maalmaha kamid ah aniga iyo Farid jacaylkani sida u guuleysto iyo adiga iyo Yemen jacaylkiina u guuleysan doona hadaba haraja dhigin bay dheeysa Bitul hadalkii dhiirigelin ay ka helaysaa degdeg ay goobtii kaga soo tagaysa gurigii iyo ku soo laabanaysa isagoo markaas Yemen uu ka walwalsanaan mar walba telefoonku ka wacay waxa leedahay waxba ay walwalna soo laabtay xogaa waan carooday handa soo dhaw hooyda aynan guriga ku soo dhaweynaa aniga wax walwala ma jiro xogaa waan carooday markaan caroodo waad ogtahay inaan sidan isaga hadla laakiin durbaaxdir waan soo laabtay Yemen waan soo qabaysanay kadibna waan casheynayna bay leedahay sababtoo aniga kalsooni weyn ayaan ku qabay cid iga ka xasan karta ama iga ka xoogi karta malahan kalsooni weyn ayay muujinaysaa gabadhii Bitul ahayd gudaha ayay gashay handa waxaan idin ka dheesaa Bitul waan ku ogahay hadalada waaweyn ayaad ku hadlaysaa laakiinse farxad ma heli doontaan adiga Yemen Farid iyo Aisha farxad ma heli doonaan وجد قار أي ليدة فريد عشان يجي أرجوسة كتبنا يمن يجي عن تكون يكتسح عتيد بطلنا نلشة إيه بربرسة عند سيدس أي دونيسان
wax walbana ida qastay doqdii sumrad ee ninkeedii xabsiga way kula kulantay waxaana dhahdaa aniga wax walba kama dambaynin anigana kuma dacweynin adigana qoyskada ayad lacagta ka jartay biilka sooma ahan nin xun ayaa tahay baa leedahay cidii ku dacweysaba talaabo fiican ayay qaadi ciqaabtaadana waad maraysaa odaygii Xuseen xabsigu ku dhex walwalsan wuxuu leeyahay ban yahay cidda waxna ka dambeysay iyo kiiskan cidda ku furtay waana gabadhiisii isagana ma oga arrinkaasi dhinaca kale Farid iyo Caaisha markay soo baxaan oo guriga imaadaan furihii originalka iyo muqaydii ku soo iloobaysa laakiin mid koobi meesha ku qarsatay guriga hortiisii ay la soo baxaysaa in cabaara ay Farid ku ciyaartay waxna dhahayaa maxad aniga iiga wareerinaysa furaha dadiisid gudaha markay galaan habeenkii sidii ayuu ku saaxanayn Caaisha way riyoonaysaa riyaxan ay arkaysaa iyadii Farid oo meel doora wada joogan in cabaara waqti wada qaadanayeen kadibna geed ay arkaysaa Caaisha haddana Farid ay weynaysaa wax kadib ayadoo qaylinayso Farid aweyla ay riyadii ka soo toosaysaa xanuun ayaana qabanaya xilligaasna Farid wuxuu dabagal ku hayay ninkii Mirza ahaa qofka uu yahayna ayuu ogaanayay xafiiskiisa iyo meesha gaarigii uu yeelay ayuu baaraya wuxuu arkayay sawirro qadiimi ah sawirro hore oo moodid ninka Mirza isagoo yar sawiradaasi ayuu wuxuu maxad moodaa inuu dadka dhex arkay uu isaga garanayo shaki ayaana galaya gabadhii Caaisha ahaydna xanuun ayaa qabtay Farid ay soo wacaysay xilligaasi isagana taleefankii kama qabanayo Farid waxaad moodaa arrin weyn inuu ogaaday in ninkan cidda uu yahay waxa dhacayso in hadda ka hor intuu kii baaritaanka ninkan ku guda jiray oo gacan yariisay oo dirsaday ayaa gacan yariisay xog muhiim ah u soo gudbiyay wuxuu dhahay Farid oo ninkani inuu agoon yahay ay u badantay xiriyaha agoomaha uu ku soo koray laba magac ayuuna la baxay oo kala duwan magaciisii horena wuu bedeshtay haddana magac cusub ayuu wataa sidoo kale tan ninkan hantiile weyn ayuu noqday degdeg ah waliba sida qaabku hantiile ku noqdan ilaa hadda lama oga laakiin wax walba xogtiisa ku saabsan oo ku soo ogaan doona ayuu yiri hadaba gabadhii Caaisha ahayd way dhiman rabtaa xanuun weyn ayay dareemaysaa waxa la dawan dhiman raba Farid oo taleefanka iga qabo laakiin waxay la hadashay ninkii kale Mirza ahaa oo Farid uu dabagalka ku hayay ninkaas ayay soo wacay waxaana isdhaysaan suntii way saamisay macaankii cuntay bal aan waco markay taleefanka qabatana waxay leedahay iga soo gaar sidaas ayuu ku ogaanaya in Caaisha markaasi suntii ay saamisay ujeedkii uu lahaan oo gaaray anda ayaana waxaana dhan ka dambeysay xalqada dhamaadkeeda ayaad ogaanaysa iyadoo taleefanku la hadlaysa ninkaasi waxaana leedahay qorshe iyo hawshan ku dirsaday iyo qabata Caaisha macaankii ma siisay waxa dhahay wax walba si hawshan sidaad iigu dirto weey markaas leeyni dadka hadlaysa anda waxa leedahay oray ayaan wacd u maray in cunigan uusan dhalan doonin waana dilaya ayaan dhahay waan ujeedkaygiina waan ka dhabay ugu dambeyn cunigiina haday waan dilay suntiina waan sii Caaisha sidaas ay dhisa xalqadana meeshii ku dhamaanayso billahi tawfiiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh